wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada wajaale oo ku taala xuduudda u dhexaysa soomaalilan iyo ethoobiya. wafdigaasi oo ka qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda soomaalilan muuse biixi cabdi waxaa ku wehelinayay safarkan uu ku yimid soomaalilan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya wasiiro tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka garaadada dhaqanka ee beelaha dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya. wasiirka arrimaha gudaha soomaalilan faratoon oo wafdigaasi soo dhoweynayay ayaa waxau yidhi madaxweyne ku-xigeen wasiirada madaxdhaqameedka jeneralka ciidamada ee martidiina noo timi ee socodka ah aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkan aad noogu timaadeen. waxaan u aragnaa u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyagii inaad noo timaadaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aad baan uu qiimaynaynaa. waa mid inaga dhexaysay oo waxaan u qaadanaynaa xiriir gaara iyo isqadarin gaara iyo walaalnimo gaar oo inaga dhexaysa inay taasu tahay. madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya ayaa ka mahad celiyay soo dhoweyntani loo sameeyey. wasiirka iyo wafdiga ballaaran iyo shacabka dhammaan waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran ee lanoo sameeyey. waxaanan aad ugu faraxsannahay inaan u socono hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub muuse biixi. insha allah maanta iyo berriba waan joogaynaa soomaalilan iyo hargeysa, waxayna muujinaysaa soo dhoweyntan iyo wafdigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka cabdi maxamed cumar iyo shacabkiisii. wafdigan ballaaran ee ila socda waxay muujinaysaa xidhiirka deegaanka iyo u dhexeeya soomaalilan, waana sii xoojinaynaa insha allah. sidoo kale waxaa iyaguna wafdigani soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada tagwa jaale iyo suldaanka guud ee gobolka gabiley. waftigoo cidhiidhiya waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka hogaaminayo ee madax dhaqameedkana uu hogaaminayo garaad kuudniye garaad maxamed. waxaa maanta noo farxada hadaan nahay maamulka tagwa jaale inaan ku soo dhoweynay wafdi aad iyo aad u heer sareeya Mukhtar Nuux Ibrahim, Hong Kong TV, Gobolka Gabiley.